waxaan xiyaartayna meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada hubinta wararkeena suuq iyo wali warar kale waan isku soo dari doonaa sababo ku aadan kulamo badan oo jira oo faraqintoodu markaasi aad intina badan doonaysaan hadii uu rabiraal kana oo hadii aad ku cusubta daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadeena la wadaaga aanu ku bilownay nadiga kubada cagta ee Juventus waxay soo saartay liiska caawa Coppa Italia iyadu marka ay ku ciyaari doonto markan Juventus ku matalaya xidigaha aad bay u farabadeen laakiin Ronaldo ayaa lama filan ay ku noqoto liiskan lagu arkay sababo ku aadan warar soo baxay oo sheegay wiilkan inaan lagu heli doonin isla markaana ka qayb noqon doonin xidigaha kooxda kubada cagta Bianconeri Juventus ee u ciyaari doona naadiga Sayidatul Ajuz sidaas daradeed Chesney iyo waliba Chiellini Danilo iyo waliba Bonucci Demiral Dixon Draxon ninka la yiraahdo iyo waliba ninka markaasi Wesley iyo waliba xidiga Arthur Ramsey iyo waliba xidiga Rabiot Betancourt Bernardeschi iyo Kloviski lagu daray Ronaldo Morata Rabia iyo waliba Felix Correa iyo rag kale ayaa marka liiskan ku soo baxay isla markaana ka mid noqon doona xidigaha Juventus ku matalaya marka Ronaldo in lagu soo bilaabana way dhici kartaa in marka kaydku fariin way dhici karaysaa laakiin liiskan waa ku jira isla markaana uu ciyaarayaa inkastoo toddobaadka dambe kulan adag uu sugayo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus Juan Laporta gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hadda isagu ah musharax u taagan kooxdaasi waxa uu isagu doonayaa inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona laakiin ninkan ayaa isagu dib u xasuustay nadiga kubadda cagta Barcelona waqti ay doonaysay markaasi Messi inay iibiso laakiin markii dambe ay ka laabatay wuxuu yiri anigu waan diiday oo ma ogolaanin Messi in marka kooxda kubadda cagta Inter Milan anigu aan ka iibi waxaa jirtay sanadkii 2006 in marka nadiga kubadda cagta Inter Milan ay ka mid ahayd kooxihii marka dhaqaale ahaan aad u fiicnaa xaalad wanaagsanna marayay nadiga markaasi Inter gudoomiyeedii hore Massimiliano Moratti ayaa dhowr jeer la kulmay markaasi ninka la yiraahdo Juan Laporta waxana uu kala hadlay ninka Messi inay qaataan Inter ayaa doonaysay waqtigaasi wuxuu sheegay ninkan in waqtigaasi kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ku sii hayo isla markaana 250 milyan ayay ku doonaysay ka waran waqtiga Messi 250 lama siisteen maxaa yeelay waxa uu qabtay wada aragteeno 2006 hadii la siin lahaa Inter hadduu qabsan lahayd ilaa maantadan Inter dunida iyada haysan lahayd marka nadiga kubadda cagta Barcelona gudoomiyaha wuxuu yiri anigu waan diiday sidoo kale wuxuu sheegay xitaa Ronaldo in marka qarka u saarnaa isagu in Barcelona uu yimaado laakiin kama shalaynayo buu yiri in Ronaldo aniga aan soo qaadano mar dambe Ronaldinho buu isagu keenay marka hadaba su'aalo badan baa la iska weydiinayaa isla markaana waxaa su'aalo iyagu ay ka yimaadeen xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolves wiilka la yiraahdo ninka marka Raul Jimenez iyo waliba heerka markaas taamahanshii sida ugu soo noqon karayo hadaba nadiga kubadda cagta Wolverhampton ayaa la tilmaamaya in suuqii ugu dambeeyay ay doonaysa xidigo dhowr inay soo qaato gaar ahaan marka la eego wiilka la yiraahdo Divock Origi iyo Jeru xitaa January bilowgeeda mar kale ayaa laga wada hadlay baa liiri maamulka kooxda kubadda cagta Wolves iyo waliba ninka Nuno Santos oo tobaraha kooxdaasi ayay ka wada hadleen waxaana laga wada hadlay labada xidig sidii loo kani lahaa shabakada Mirror ee waddankaasi Britain oo kale waxay tilmaamaysaa in gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Wolves iyo waliba tobaraha Nuno Santos labaduba ay ka sheekaysteen howlgalka lagu keenayo wiilka Chelsea Jeru ama xitaa Divock Origi kooxda kubadda cagta Liverpool laakiin tobaraha waa diiday isla markaana wuxuu diiday in marka dhaqaale fara badan lagu bixiyo bisha January wuxuu yiri xilliyeedka dhamaadkiisa ay noqon doontaa marka waa ka wanaarki doona nadiga kubadda cagta Wolves labada xidigba way diiday baa leeyahay hadaba nadiga kubadda cagta Barcelona waran qurux badneyn baa u soo yeeray isla markaana wararkii ugu dambeeyay ee laga qorayo ayaan ka hadli doonaa isla markaana goor dhaweyd soo baxay shabakada ESPN waxay tilmaamaysaa ninka Lionel Messi isagu maanta tababarkii inuusan ka qayb gelin isla markaana kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay adag tahay inuu ciyaaro caawa isla markaana Sociedad uu ka hortago ESPN sidoo kale waxay tilmaamaysaa sababtii ka dambeysay Messi isagu inuusan markaa caawa ciyaarin ama xitaa tobabarkii maanta laga waayo ninka marka ugu horeysa xanuun buu dareemayaa xanuunkaasi wuxuu yahay midka markaasi tobabarka maanta u diiday sidoo kale wararku gaar ahaan shabakada sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Messi inuusan soo xaadirin taa waa la ogyahay laakiin rajada inuu ciyaaro way adkaanaysaa baa leeyahay qurtuba isagu inuu ka qayb galo kooxda kubadda cagta Barcelona kuma talo marka waan arki doonaa xitaa marka Ronald Koeman waxa uu isagu la kulmaya war lama filaan ah kaasoo ah in ninkan marka gibi ahaanba caawa uusan ciyaari doonin warkii ugu dambeysaas bay tilmaamayaan laga yaabay shaxda inaad ku aragtid laga yaabay in marka wax isbedelaan laakiin ilaa hadda wararka warbaahintii hadda lay soo haytahay Messi in aan la arki doonin isla markaan ay adkan doonto isagu in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa waxaan kuu sheegi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo waliba nadiga Liverpool markii ugu dambeysay horyaalka iyagu hogaamiyaan iyo ku xigeen
ahaayeen iyagu ay kala ahaayeen isla markaana iyagu ay ahaayeen kuugu tartamay jacdi labaduba u ciyaaray sanadkii 2008-2009 wuxuu ahaa sanad saameyn lahaa marka leego nadiif kubada cagta United iyo Liverpool dagaal adag baa u dhaxay horyaalka ayay ku tartamayeen goosha waxa ugu jira Liverpool iyo Liverpool marka United uu kala jiray Van der Sar iyo Reina ay kala wateen difaaceeda Carragher iyo Ferdinand Skrtel iyo Vidic ay marka kala wateen Arbelo iyo Shaw ay dambeeyada u wateen labada dhinacba halka marka Aurelio iyo Evra labaduba ay kala haysteen Benyon iyo Ronaldo ayaa u kala ciyaaray Liverpool iyo United Fletcher iyo Leo Masjerano lagu daray Alonso iyo Carrick ayaa labaduba kala wateen Daquiu iyo Oliver Jesus ayaa markaas iyagu ay kala hayeen kuwa kala watay lagu daray Gerrard iyo Rooney Torres iyo Bebetov inta waxa ay baan leeyahay shaxday xusuusta maalintii iyagu ay ku tartamayeen ugu dambeysay ee heerkan iyagu maanta ay taagayeen iyagu ay isla soo istaagaan marka qaar la arkay Germany United marka qaar la arkay Liverpool laakiin heerka iyagu inay labaduba ku tartamaan iyagu marka meel dheer iyagu sidii u gaar lahaayeen iyagu ay hadafkoodu yahay markii ugu horeysa bay noqonaysaa hadaba nadiga kubadda cagta bay Leverkusen si rasmi ah bay ula wareegtay wiilka la yiraahdo Fuso Mansa wiilka kooxda kubadda cagta bay Leverkusen waa ku dhawaaqday xidiga safkeeda buu maray isla markaana heshiis waa laga gaaray oo iska soo dhamaadeen Islam Suleimani oo Olympic Lyon isagu aadi doona kooxda kubadda cagta Atletico markaas Madridna waxay qaadanaysaa Dembele heshiiskaas waa dhamaaday daqiiqada korna waa la saxiixay warqadihii marka waa dhamaaday heshiiska waa isku dhamaaday tijaabada caafimaadkana waa dhameystiray labaduba leeyahay oo warqadihii waa la saxiixay marka waa ka sheekadu waa dhamaatay oo kooxda kubadda cagta Atletico Dembele markii iyada qaadatay lagu dhawaaqay baa iska harsan baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan hadaba hadii aanu eegno suuqa kale iibsiga oo dhowr kalmadood aan ka dhihi doono waan soo koobi doonaa maxaa yeelay aad bay u farabadeen wararkii ugu dambeeyay suuqa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wada hadal bay iyadu ku jirtaa wiilka leeyda Solomon bay wada hadal kula jirtaa Arsenal isla markaana ay rabtaa iyadu inay soo qaadato waa taqaan oo 22 jir weerarka ka ciyaara isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Xogta Dhaawaca Messi ka tirsan yahay Xogta Dhaawaca waa taqaan nadiga dhowraba markaas wiilkan ka doonayay Arsenal marka waxay ka mid tahay kooxaha doonaya wiilkaasi la yiraahdo Manor Solomon marka kooxda Xogta Dhaawaca buu ka tirsan yahay The Guardian baan caawa sidaas ku warramaysa oo Arsenal waxay doonaysaa wiilka Manor Solomon dabcan nadiga kubadda cagta ee Nice waxay wada hadal kula jirtaa wiilka Lingard oo kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan isla markaana waxay doonayaan safkooda inay geeyaan Lingard United buu ka tirsan yahay laakiin heshiiskiisa hal sano baa loogu daray sidaas oo ay tahay fursad uma helo ilaa ay kulamada FA Cup-ka ama League Cup-ka mooyaane maxaa yeelay kooxdu wax badan baa iska bedelay Lingard marka Nice ayaa leeyahay waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee United ay ka qaadato Sky Sports bay tilmaamaysaa Nice Lingard bay doonaysaa sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa si bilaash ah inay ku qaataan Aguero kadib markii la sheegay isagu inuu xiiseynayo siyaasada sanad ee waddanka Britain saakin waxaan ku sheegnaa maanta idilna waa laga hadalayay dunida kubadda cagta isla markaana si weyn ba maanta loo hadalhayaa Lampard wuxuu doonayaa xidigo dhowr iyagu marka isagu inuu keeno isla markaana safkiisa laakiin haddii u suuragasho in marka xilaadeedka uu ka badbaado malaha waa sii joogi doonaa baa leeyahay Fabinho wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka la yiraahdo Maxamed Salah waa taqaanan waa mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badnaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigo sanado marka kooxdan joogay isla markaana hadda waxa leeyahay wiilkan Real Madrid ama Barcelona ayuu aadi karayaa dhamaadka xilaadeedka laakiin wararkii ugu dambeeyay wiilkan laga helayo Fabinho isagu uu sheegay Sky Sport in la hadlay wuxuu Liverpool buu u ciyaaraa waa mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn caalamka isla markaana wuxuu isagu sheegay magaca ka sameeyay dabcan kooxda dhowr waa la xiriiriyaa wiilba horyaal kala duwan baa la xiriiriyaa iska caadi buu yiri laakiin anigu waxaan ogaa buu yiri isagu si weyn ugu faraxsan yahay isla markaana joogitaanka halkan xiliyareedkan aad buu ugu faraxsan yahay buu isagu qabaa wararkii ugu dambeeyay suuq ayaan wali ku jirnaa isla markaana aanu ka sheekeyn doonaa waxyaabaha markaasi hore ka dhacay dunida taa waanu ku tagi doonaayo dhacdooyinka maanta oo kale marka laga hadlayo hadaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City xidiga Eric Garcia heshiiska shaqsiga marka la yeelay tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Barcelona laga hadalayo in uu la gaaray Barcelona isla markaana halka uu ku noqonayo maalmo ka horay soo baxay markii wiilkan heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona Barcelona mushkiladda haysta waxay tahay wiilka sabab u qaadan kareen ayaa jirta bisha January sababtoo ah madaxweyne ma laha kooxdu miisaaniyadda uu wiilka lacagaha lagu qaadanayo yaa saxiixaya ayaa meesha taaga marka wiilka sidaas daraaddeed waxay keenaysaa bilaash isagu inuu ku baxo oo kooxda kubadda cagta iyadu marka Barcelona bilaash ugu biiro June marka la gaaro hadii uu ku biiro yaa saxiixaya oo maamulkii wili waa meesha ka maqayna gudoomiye ku meel gaar ah ayaa jir inta badan awoodiisu sidaas uma xoogano waxay tahay mid markaasi la eegayo suurtagalnimada wiilkan in safkaas uu isagu marka ku biiri karayo January aad bay u adag tahay marka nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Benevento iyo Juventus wili wada hadal bay kula jiraan oo waxay ka heshiinayaan xidiga daayira oo isdhaafsanayaan hadaba nadiga kubadda cagta iyadu markaasi iyadu Liverpool wiilkeeda Salah
waxa uu isagu leeyahay ninka Fabinho waa ku faraxsan yahay Liverpool marna ma heli doonto baa leeyahay David Alaba la yiraahdo isla markaana waa ka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadii kubadda cagta ee Madrid ama xitaa Juventus inay aadi kareyso dabcan Nagelsmannka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Leipzig waxa uu ku jira liiska ninka Frank Lampard bedelayna waa loo arkaa musharaxa kuwaad isagu nu yahay sababtoo ah naadiyo dhowr ayaa doonaya ninkan inay qaataan isla markaana nadii kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea waxay ka mid tahay naadiyada doonaya wiil ninkan inay qaataan waa Nagelsmann ka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Leipzig oo lambad bay ku bedelanayaan balse wararkii ugu dambeeyay ee aadka loo hadal hayay ayayna kamid ahaayeen isla markaana waxyaabo badan laga qoray dabcan marka la eego masalana in lambad oo kale aad dhaqaale fara badan loo geliyo suuqu in la diro laakiin wararkii ugu dambeeyay ay kamid yihiin oo la tilmaamayo ninkan isagu in la dirayo kooxda kubadda cagta ee laga dirayo hadaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Milanello waan arki doonaayo wax badan bay iyagu markaas sameyn doonaan interna derbi Italia iyo Coppa Italia iyo Liverpool shirkadiisu waan ka hadli doonaa hadaba ninka la yiraahdo Amad Diallo maalintii ugu horeysay uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United isla markaana waxa la leeyahay wiilkan naadiga kubadda cagta ee United safkeeda ayuu isagu markaa yimid subaxa training buu ka ciyaaray maalintii ugu horeysay baa lagu arkay markaa oo lagu soo wareeyay kooxda kubadda cagta Manchester United gurigeeda ayuu isagu ku qaadanayaa Pogba xilareedka 12 kulan buu gurigiisa ku ciyaaray wax gool ma dhalin laba gool oo banaanka uu isagu ku soo dhaliyay waxay ahaayeen awoow baa leeyahay marka la eego xilareedkan sidoo kale maanta oo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xil ka qaaday ninka Ernesto Valverde tan iyo waqtigaasi kooxdu waxay beddeshay laba tababare waa isu maray sidoo kale koob la'aan bay baxday markii ugu horeysay 2008 ku darso nadiga kubadda cagta Barcelona baa leeyahay waxaa looga adkaaday 8 gool iyo 2 sidoo kale kooxdu waxaa ku dhacay waxyaab loo isla markaana Suarez ayay dirtay Atletico isagu u deesay Messi ayaa isku dayay inuu baxo wali waxa tan ninkii ahaa markaasi Bartomeu ayaa kooxda ka tagayo iska caasilay isla markaana kooxdu gibi ahaanba ka tagay oo kooxdan isaga baxay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa kaayo horyaalka waddanka Ingiriiska marka aad eegtid horyaalka waxaa hoggaaminaya wiilasha Manchester United waxaan ka hadlayaa horyaalka ragga ee markaasi wiilasha ayaa hoggaaminaya oo Manchester United sidoo kale qaybta gabdhaha marka la eegana Manchester United waa hoggaaminaysa macnaha labada dhinacba Women's Super League oo kale waxaa hoggaaminaysa Manchester United kuwa markaasi Premier League-na waxaa hoggaaminaya Manchester United labada dhinacba iyaga ayaa hoggaaminaya baa leeyahay marka waa ka maanta oo kale sanadkii 2003 abaalmarinta markaasi Boshkash Award ayaa la siiyay xiddiga marka Zlatan Ibrahimovic kaasu goolku isagu uu kaga dhaliyay waddanka England kubad maqasiyeed banaanka meesha laga baasto kubadu dhaweyd ayuu siyaas ku sameeyay isla markaana gool cajiib ah buu isagu markaa ka dhaliyay waliba xitaa goolkiisa ilaa hadda waa la hadalayaa marka laga hadlayo ninkaasi wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpoolna doonayso wiilka ninka la yiraahdo ninka Alvaro Davies booskiisa ka ciyaaraya ee kooxda David Alaba kooxda kubadda cagta baa uu ciyaaraya laakiin way adag tahay leeyahay waqtiga hadda la joogay inay qaadato si sheer garee saaxiibadin la wadaaga salaamun minallaahi calaykum.